السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديركي بسلان وامر كلي برنامج كحوجا لمان تي عوا قطب هذا برنامج كان كسو غضن دون دقيس يلوحة كم دون دون ورئيس نائب دون طابنا يا وان لا يشي قدومي كحين كدق مذا فرويني محمد حسن جوليد وحكروا دقيس البرنامج كان حوجا لمان تي عوا كم غل دون تان معمولها جود دكسية معارف سكولس أحمد يوسف محمد أو سنا ورئيسي آن لا يشي كبقب هذا برنامج كنا وحات كم غل دون تان Yo diriran gagi, yo diriran gagi, jai hari dura. Yo diriran gagi, jai hari dura. waxaa dhageystay heesaasi ay wada qaadayaan fanaankii Axmed Cali Ciqaal iyo Khadra Daahir Ciige gabagabada barnaamijkeena xogaleed ka bogan doontaan soo qaadano qormada daafurka barnaamijka xogal noqonaysa waxaan ku eegi doonaa wareysi aan la yeeshay gudoomiyaha kuxigeenka degmada Farweyne Maxamed Xasan Guuleed wareysigan oo xalka telefoonka ka qaaday soo ku sugan degmada Farweyne ayaan ugu horeen waxa weydiiyay xaaladda guud ee degmada Farweyne in uu ka waramo gudoomiyaha kuxigeenka degmadaasi waana kan isagoo su'aashaasi iga jawaabaya xaaladda guud ee degmada dhamaantood horta marka hore waa nabadgelyo xaaladdu wax dhibaato ma jiraan aad iyo aad degmada dhamaantood isku soo jeexay xaaladda nabadgelyo aad bay u fiican tahay marka hore haye deegaanku waa deegaan ballaaran oo 3,000 km oo isku wareega weeye waa deegaanka ugu ballaaran ee xagga xuduudda Itoobiya la wadaagno 5,000 km ayaanu Itoobiya la wadaagnaa oo aanu jaasanahay waa deegaanka muxuu ahaa u furan dhinaca Itoobiya iyo isku socodkiisa waa aad u badan oo dadkeena xagga degan iyo dadka xamil kalaba xiriir wanaagsan ayaanu leenahay oo labada maamul u daagin degmada Xarshin iyo muxuu ahaa deegaan kale ee Arkashaa qaba waanu ka wada soconaa xaaladda nabadgelyo oo muxuu ahaa si wanaagsan bay labada ciidan iyo labada maamulba iska kaashadaan wixii arrimaha markaasi naga dhexdhacda si wada jir ayaanu wada qabsanaa labada maamul maadaama aanu xuduudka ugu dheeraa Itoobiya aanu la wadaagno ilaa iyo haataa muxuu ahaa wax nabadgelyo daraa oo deegaanada ka jirta ma jirto dhammaan deegaanada aad iyo aad u fiican yihiin dhinaca kale waxaad moodaa deegaanku sanadka roobab badan baa ku da-ay oo dhinaca roobab badan baa helay laakiinse nasiib darro sanadka maysmuu xagga dalagii beeraha ayaa sanadka aan jirin oo roobabka badan ee deegaanada helay xanuunaa ku dhacay deegaankii muxuu ahaa amba xanuun baa ku dhacay haruurkii iyo galeedii iyo kaleba oo raashinkii la fiil lahaa sanadka inuu soo baxo muu soo bixin oo dhinacaasoo kale iyadana dhibaato ayaanu ku rajaynaa inkastoo imika xilliga deebta aynu ku jirno ilaahay aynu ka rajaynayno bar inuu sanadka xilliyada dambintan dambe ilaahay uu nooga soo farajeeyo oo uu caafimaad bal xanuunkanadaasi iyo caafimaadadaasi uu nogu qobo oo dalag wanaagsan insha allah ayaanu ilaahay rajaynaa barroo kheyra dambe inaynu sameyno sheekada deegaanku xaaladiisa gusaartay ayay tahay dhinaca waxbarashada haddaan ka hadlo deegaanku waa deegaan ballaaran oo 2,400 tuulo ayaa hoos imaada degmada Farweyne 2,400 tuulo waxaa ku yaala 720 dugsi hoose dhexe ayaa ku yaala waxaa sanadka dugsiyada dhexe ka baxay arday lagu qiyaasaya ilaa 100 arday oo ka darin jiriyay dugsiga hoose dhexe nasiib darro
weyn ayaa naga haysata dhinacii markaas dugsigii sare deegaanka ballaaran ee 24-kan tuulo ka kooban ma laha dugsi sare oo secondaryya in badan baanu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamigaaba waanu kala xidhiidhnay laakiin wuxuu u baahan yahay dugsigaasi dugsi secondaryya oo weliba in laga dhiga dugsigaasi weliba boodila maadaama dadka deegaanku aanay qaar badan heli karin inay ardadooda geeyaan ay magaalooyinka oo ay halkaa qora ku bari karaan. Waxaa jirtay sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba ardadii kasoo qalin jibisay dad badan oo dayar ah oo aan nasiib daro aan heli karaynin amba cidii aan u degenayn magaalooyinka kale si ardaygii waxbarashadiisii uu sii wato. Gaabkaasi waxbarashada ardaygaasi kaga dhacaya oo ciidarkii sanadkii hore baxay ayaan ilaa imika weli helin dugsi sare oo taasina waa dhibaatada ugu weynaa dhinaca waxbarashada naga haysata. Waxaanu doonaynaa markaa bal annaguna ka maamulahaan wixii aanu awoodi karno inaanu gacan ka geysanno wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamigaanana waxaanu doonaynaa maadaamay ardaydaasi ay dhibaato weyni ka haysato dhinacii dugsiyada hoose dhexe ee aan sekondariy todobaad tagaa dugsi hoose dhexe oo aan lahayn dugsi sare dhib weyn bay ku tahay deegaanka. Markaa ka maamulahaan annaguna waan dadaali doonaa dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamigaana waxaanu ka codsanaynaa bal in loo soo gurmado markaasi deegaankaasi oo dugsi sare sidii loo heli lahaa oo waxbarashada ardaydaasi ay kusii wataan ayuu heli lahaayeen baanu aad iyo aada u jecel lahay. Taa haddii aan kaga gudbo kolay deegaanku waa deegaanka todobaad 24-kan tuulo ay hoos yimaadaan waxaanu imika ku jirnaa oo hadda aanu ku jirnaa ololo ballaaran oo aanu ku qaadnay dhinaca markaasi wadooyinka dadkeenu waad arkaysaa oo wadooyinkii bay aada iyo aada u celiyeen idaacaddii hore kasii daynay wadooyinku waa muhiim wadooyinkii xoolaha iyo gaadiidku ay isku dhaafi lahaayeen bay wadooyinkii dadku ay celiyeen ololaha ballaaran baanu markaa 24-ka tuulaba imika ka wadnaa imika dhowr iyo 10 tuulo ayaa noo hirgalay oo aanu ballaarinay wadooyinkii markaas isku xidhayay tuulooyinka iyo wadooyinkii lagu wadada lugta ahayd ee ay xooluhu marayeen halkan anaga uga faa'iideysanaya barnaamijkan waxaan weliba halkaasi uga sii codsi dheer aan uga dirayaa tuulooyinka aan wadooyinka muhay weli bannayn ee aanu kusii socono in inta aanay markaasi dowladda hoose oo dhammaystiran idiima waxaan leeyahay qof kastoo wadada degan wadada waxa weeyaan waa halbowlihii isku socodka iyo dadka iyo xooluhuba kasii durka ayaan leeyahay markaasi qulooyinkaasina aanu barnaamijka uga faa'iideysanaya waxaan leeyahay wadada waa muhiimadii koowaad adigaa u baahan innagaa u baahan dhammaanteen wadada waa loo wada baahan yahay markaa waxaan leeyahay waxaa kaaga soo gudbaya baabuurta ambalaaska ah ee hooyada markaasi tabaalaysan uyaacaya umul aroorka ka ilaalinaysa ayaa kuusoo maraysa wax caanihii baa kuusoo maraya wax kastaa kuusoo maraya baabuurtii iyo markaasi gargaarka degdega ah baa kuusoo maraya baan leeyahay qulooyinka wadooyinka kusoo durka fadlan waxaan leeyahay ma waadin wadada waa wadadaadii wadada ilaasho qof kastoona wadada intii lagugu talagalay amba cabirkii lagu siiyey ee ka dulmurguyiri fadlan waxaan leeyahay ha ka durkaan dhammaan tuulooyinka kale ee aan weli aanaanu gaarin aanaanu soo jeegarayn kuwii kale ee markaa sida fiican uga qayb qaatay wadooyinka ka durkay iyagoo intii aanay markaasi dowladda hoose iyo cagaftooda aanay u iman si fiican uga seegonaguwaana waan ammaananaa hambaliya ayaan leeyahay kuwa kalena waxaa leeyahay ku daydaa qololaha ballaarana wuu socon doonaa wadooyinka lagu banayn doono wadooyinka xooluhu maraan iyo kuwa dadku maraan iyo kuwa gaadiidku maraanba xaaladaasi taasina iyagu aada iyo aada bay dhinacaha uga wanaagsan tahay. Dhinaca biyaha haddii aan ka hadlo deegaanka faraweyne waa deegaan oomana ah waa dhul wuxuu ku yaalaa markaasi bataaxa ama dhul meelaha aan markadahu ka qodmi karin alxamdulilah intii horta xukuumadda kulmeeyey mika ay talada haysay kulmeeyey dhowr mashruuc ayaa laga hirgeliyey xukuumaddii hore ee sinaayo laba riig ayay ka hirgeliyeen labada riig oo weliba muxuu ahaayey aan si fiican loo gaarsiin halkii loogu talagalay oo deegaanka markaasi laakiin wax yar ka caawiya inkastoo imika riigii weynaa ee ku yaalay tuulada wada makaahil wuxuu yahay oo wasaaradda markaasi horumarinta biyahana aan uga gudbaynay inu ka sugana markaa iyaduna inay si degdega uga hawlgalaan
waay diinimadii mar labaad naga gubatay annagoo bishii toddobaad un bedelnay oo nagu soo gelinay haddana ay naga xumaatay iyagana wasaaradda horumarinta biyaha waxaa la yahay deegaankaasi aad buu isaguna ugu baahan yahay in riigii loo kiciyo horena wasaaradda waan ugala hadalnay insha allah waxaan jecelahay wasaaradda horumarinta biyaha iyaduna aad iyo aad u jecel deegaankan inay wax uga qabato in iyaguna markaasi si dhaqsaa bal ay riiga ugu soo gurmadaan oo markaasi wixii ka xun ay ka bedelaan dhinaca kale xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay haysay kulayn waxaa laga hirgeliyay oo imika mashaariic xagga biyaha aanu aad iyo aad u jecelnahay fiigii degmada ku yaalay xarunta degmada ee faraweyne oo isagu socda oo aan rajaynana insha allahu isagana dhawaan inaanu biyo fiican ka gaari doono sidoo kale iyadana waxaa loo dhagax dhigay daab weyn oo laga qodi doono oo si casriya loo qodi doono oo waxay laga hirgelin doono insha allahu oo fuudeyna soona waxay hirgelintiisi oo meesha la yidhaahdo mataanaha ama booraanta oo noqon doona daamkii ugu ballaarnaa ee laga hirgelin doono markaasi dhammaan jamhuuriyadda somaliland toddoba isunoo noocaas oo kale ayaan la barwan ka helay waanaanu ku ammaananaa wasaaradda horumarinta biyaha iyagoo fulinaya markaasi siyaasaddii xisbiga kulmiye aad baan ugu ammaananaa waxaa kaloo iyadana insha allahu aanu rajaynanaa ceelkii tuulada wada bariis oo isagana dhawaan aanu xariga ka jiri doono oo isagana ugu guuleystay waxaa kaloo aanu xagga biyaha aad iyo aad isagana loo dhagax dhigay deegaanka cabdarush oo ah deegaan aada u ballaaran oo isagana riigiisa la dhagax dhigay dhawaana inaan loo bilaabo aanu jecelnahay insha allahu dhinaca biyaha waxaan leeyahay degmadu maadaama ay aada u ballaaran tahay meel oomanana ay ku taalo weli fari kama qubna waxaan leeyahay horumarinta biyaha deegaano badan oo kale ayaa u baahan iyaguna noocaas oo kale in loo sameeyo maadaama aanan deegaanku ahayn meel barkaduhu ay ka qudmi karaan oo balayaduna inta badan biyaha inta badan ay ku baxaan oo mubax ay ku baxaan waxaan jecelnahay deegaanada kale ee markaasi iyaguna sidaas oo kale ah in iyagana biyaha loo sii wado maadaama deegaanka deegaan oomanaha ku yaalo waxaan jecelnahay insha allahu in xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay awood ka saari doonto maadaama bableeshka ugu badan ku nool yahay markaasi degmadan oo marka la yidhaahdo waa degmo ballaaran oo dhowr iyo konton kun oo qof ay ku nool yihiin sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay in aanu markaasi xukuumadda wixii aan xaq ugu leenahay insha allahu aanu ka heli doono hadday tahay dhinaca caafimaadka iyadana sidoo kale degmadu waa degmo ballaaran waxaa ku yaala ch ayaa ku yaala walow mid aanu imika uhaayay xariga laga jaray laakiin aanu weli shaqayn oo aanu hawlgelin waxaan leenahay waa mchka ku yaala daboola iyo mchka markaasi wadda makaahiin iyo ka xarunta ku yaala iyo ka carramadu ku yaala iyo ka ku yaala markaasi xaraf intaasi si fiican ayay imika u shaqeeyaan laakiin mchka daboola ku yaala weli lagama hawlgelin oo uhaaye maalintii madaxweyne ku-xigeen waa wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka maburi ayaa xariga maalintii uu ka jarayay gabadda ka soo wareegtay waxaanu ka jiwaxaan jecelahay wasaaradda caafimaadku inay deegaankaasi maadaama deegaan ballaaran yahay wixii ay karaankooda ah mchkaas hadduu qalab yahay iyo hadduu shaqaale yahayba ay markaasi iyaguna naga caawiyaan sidii balanto ay ahayd deegaankaasina waa deegaan ballaaran hooyada meeshaas kuumasa wuxuu u jiraa mchka ugu dhow wuxuu u jiraa 17 kilomitr ayuu u jiraa 17 kilomitrna aad bay ugu fog yihiin marka waxaan jecelahay maadaama yahay in meel fiican fitisaysiiye ay hirgeliyeen hablaha khayriga ah ay hirgeliyeen mch qurux badan ay hirgeliyeen wasaaradda caafimaadkana waxaan leenahay inay si dhaqsaa iyaduna usoo buuxiso kaalintii laga sugayay oo ah uhaye qalabkii nagu shaqayn lahaa iyo shaqaalihii shaqayn lahaaba sidoo kale deegaanka waxaa nooga shaqeeya imika laba ambalaas ayaa naga shaqeeya labada ambalaas waxaan ugu talagalay inay u shaqeeyaan hooyada oo muraysa oo meel kasta ay kasoo qaadaan waxay markaasi ambalaasyadaasi habeen iyo maalin ay heegan u yihiin sidii markaasi ay uga soo qaadi lahayn meel kasta oo hooyo ku xanuunsanayso amba ilma caruurta yarada ku xanuunsanayaan amba dadka waaweyn laftooda xaalad serious ay ku jiraan inay soo qaadaan alxamdulilah ka dowlada roosa ahaan labada ambalaas shidaalkooga waa free oo annaga ayaa shidaalkooga bixinaa midkiiba
litir ayaanu siinaa bishii xukuumadda dhexe ee wasaaradda caafimaadku waxba nagama kabto. Dhib weyn baa naga haysata. Sidaasoo kale degmada waxaa ka hawlgalaa shaqaalaha caafimaad oo fara badan. Shaqaalaha caafimaadka ee degmada ka faran ka hawlgalaa kulley waxa weeyaan waxaan la garangarsanaa hay-adaha ayaan la garangarsanaa, laakiin shaqaalaha umurka caafimaadka ee ka hawlgala degmada aad bay u badan yihiin. Maadaama ay aada u badan yihiin, haddana weli kamaanu helin bayroolkii shaqaalaha lagu dari lahaa wasaaradda caafimaadka. Kuwa ugu yari waxay shaqaynayaan 12 sannadood welina, haddana bayroolkii shaqaalaha laguma darin. Waxaan ka codsananaa markaasi wasaaradda caafimaadka codsi dheer aan u jeedinanaa in shaqaalahaasi lagu daro bayroolka dowladda lagu daro, oo maadaama ka ugu yar 14 sannadood uu shaqaynayay. Haddii maanta hay-addu mashruuc uu ka istaago, dhammaan way wada xidhmayaan MCA-yada, haddii waashmaan tahay iyo hadday nadiifiso tahay iyo hadday shaqaalaha caafimaadka tahay oo kale oo dhan. Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka oo aanu ka codsananaa in iyadana naga caawiyaan sidii shaqaalahaasi 12 sannadood shaqaynaya ee 24 qofa ay bayroolka idinla nagaga dari lahaa. Taasina waa codsi aan usoo jeedinaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dhinaca xanuunka COVID-19, haddii aan ka hadlo xanuunka COVID-19, kulay wacyigelin ballaaran ayaanu deegaanka ku sameynaa, inkastoo ay dhinaca farxalkaiyo waxaase ay naga caawiso hay-adda Save the Children oo iyadana halkan aan uga mahadcelinayo, oo runtii ah hay-adda keliyata ee degmada la shaqeysa. Hay-addaasi kulay wax badan ayay nagala qabataa dhinacaasi caafimaadka, amba dhinaca COVID-19 iyo muxuu ahaye horumarintiisada. Aad baan ugu mahadnaqayaa deegaanka. Waxay nooga tababareen maalin 4 markaasi marwa caafimaad oo tuulooyinka aan lahayn MCA-yada ugu tababaran, oo runtii ay kunana yar kuseeyaan. Waana nagu mahadnaqayaa hay-addaasi. Sidoo kale waxaan iyadana aan ugu mahadnaqayaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashada iskuulada waxa weeyaan markaasi waatii siyaasadda wasaaradda waxbarashadu ay ahayd in uu hay ardayda la kala fogeysiiyo, lagala fogeeyo oo kursigiiba laba arday ku fadhiistaan. Intaa maanta baxayna anagu oo baahi aada weyn baa naga haysata dhinacaasi. Oo waxa weeyaan maanta hadduu hal arday COVID-19 uu ku dhaco, dhammaan ardaydii kale wuu socda, waayo ardaydii kuraas la-aan ayaa naga haysata xagga waxbarashada ama xagga dugsiyada. Oo waxaa laga yaabaa dugsigii ama galaaskiiba inay 30 arday amba 24 arday ay fadhiyaan, oo kursigiiba ay ku wada fadhiistaan ugu yaraan 5 arday amba 4 arday ay ku fadhiistaan. Taasina siyaasadii loo dejiyey COVID-19 ay dhibaato ku keeni karto. Taana waxaanu ka codsannaa wasaaradda waxbarashada iyo codsigaa horena aan ugu gudbinay inay noo soo eegaan dhammaan 72 dugsi ee ku yaala markaasi degmada oo aan lahayn dhinaca galabaynta amba markaasi kuraasida iyo miisaskuba ay aad ugu yar yihiin. Taasoo noo saamixi weyday inaan ardayda ku kala kaxayno oo aanu markaasi galaaskiin yarayno. Noo saamixi weyday oo kuraasilaan aawadeed. Taasina waxaanu ka codsananaa markaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada ku shaqal leh iyo hay-adaha markaasi caalamiga ahda in muxuu haye lanaga soo nagu soo gurmuda dhinacaasi oo lanaga haqabtiro dhinacu in ay markaasi siyaasadii iyo boolasigii markaasi COVID-19 nagu degsanaa ay markaasi ku wadaan, oo ay tuulooyinka iyo degmooyinka markaasi iyaga laftoodu ay markaasi ka warhayaan, oo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee markaasi deegaanada oo aan lahayn kuraasu aad ugu yar tahay iyagana laftooda markaasi maadaama boolasigii iyo siyaasadii waxbarashada ee COVID-19 looga dejiyay aanan fulin karin. Taana waxaan wasaaradda markaasi waxbarashada iyo qoladii COVID-19-kaba gudida horumarinta COVID-19-kaba aanu ka codsananaa in ay markaasi barnaamijka nagu darsadaan oo 72 dugsiba ay dhammaantood u baahan yihiin agabkii markaasi waxbarashada sida kuraastii iyo markaasi wixii kale ee marka ardayda loogu talagalay facilitygii hadda fikirkii yahay adii kalaba. Maadaama aanaga kale waxaan uga codsanayaa marka dadkana waxaan leeyahay amoodina markaasi isku socodka iyo wadooyin la isku furay dadka in COVID-19-kii markaasi uu tegay dhammaan dadweynaha degmada farweyne, waxaan leeyahay weli xanuunka wuu jiraa oo deegaanada wuu ka jiraa xanuunkii markaasi ha lagu dadaalo farxalka iyo faramayrka iyo nadaafada ha lagu dadaalo ayaan leeyahay degmada farweyne. Hawshana markaa sidaa loo yeeray adii waxa yidhaahdo gabagabadii gudoomiye ku-xigeen waxaad ka warantaa maadaama farweyne ay ku taalo xuduud
dalka Itoobiya uu la wadaago. Dabcan inta badan ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jiraan in ay qabqabtaan oo ay ka hawlgalaan maanduuriyaha kala duwan ee dalka soo gala, idiguna xuduud baa ku taallaan. Waa sidee kaalinta wax ku oolka ee arrintaasi aad ka hor tagtaa? Waxa kaloo iyana ku lamaan su-aasha labaad, dhinaca dhuxulaysiga isna ka waran. Haddii aan kaaga warramo la dagaalanka mukhaadaraadka, runtii jallig weyn oo aada u casriya ayaa marka degmada laga hirgeliyey dhammaan tuulooyinka iyo tuulooyinka xadka ku xeeran oo dhan. Waxaanu ka wacyigelinaa oo aanu markastoonu kormeerayno, aanu ka wacyigelinaa la dagaalanka markaasi maandooliyaha iyo inay dadku weliba dadka deegaanka iyo dadka reer miyigiba iyo dadka deegaankaba inay ka feejignaadaan dhinaca khamriga ay ilaaliyaan, inkasta oo dhibaato weyne ay naga haysato xaggii ciidan yaraanta oo aanan ciidan ahayn. Waanu ku codsannaa markaasi jananka buliiska jumhuuriyadda Soomaaliland in ciidan kale loo soo kordhiyo oo ciidanku aad iyo aad loogu yaryahay runahaantii, maadaama aanu ku nahlo xadka 45 kilometer ciidan kale oo jooga aanay dhammaantood aanay gaari karin markaasi xadkii. Waxaan aada u jecel lahay in laga caawiyo dhinacaas oo ciidan kale loo soo kordhiyo dhinaca dhuxusha. Runtii habeen iyo maalinba waxaan ciidan ugu jirnaa in aanu deegaanka ka wacyigelino soona tarkabano cidda isku dayda markaasi inay dhuxusha ka badan deegaanada walow dhuxusha inta xagga badan inta badan ayna xaggan in kalaga gubin ay ka timaada deegaanka Itoobiya, iyagana qowladaanu kala wada hadalnay inay iyaduna madaxnu kala wada dagaalano iyo dhinacooda kala dagaalamaan annagana dhacay ay kala dagaalano. Waad maasan tahay gudoomiye ku-xigeen kaasi dhegaystan waxa gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed oo qofka telefoonka igu warramay isla markaana ka wareysanayay xaaladda guud ee degmada Faraweyne. Aad baad maasan tahay gudoomiye. Hagaag, dhinaca kale iyo barnaamijka xoogaa leh maanta caawa dhegaystan waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid a dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa oo isna aan wareysi ka qaaday maamulihiisa guud Axmed Yuusuf Maxamed, waa maamulaha guud ee dugsiyada Macaarif Schools. Waxaa aan kula yeeshay wareysigana xafiiskiisa ku yaala dugsiga Macaarif Iskuul ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan Axmed Yuusuf Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Macaarif, aan ka wareystay guud ahaan waxa sanadkan ku cusub dugsiyada Macaarif Iskuul iyo weliba guud ahaanba xaaladda guud ee dugsiyadaasi. Wareysigan ayaana dhex maray. Hawlihii koronaha ee dhacay hawla iska cajiiba ahaayeen xikmad badan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waa laga soo kabtay. Iskuulkiina waa la furay August, waxaana lagu furay nidaamka wasaaradda waxbarashada iyadoo la raacayo xeer nidaamyaha ay soo saareen guddida COVID-19. Dugsiga Macaarif wuxuu ku baxaa manhajka Somaliland oo ay ku qaataan 4 sannadood, wuxuuna ka koobayn dugsigu 3 qaybood oo kala ah qaybta innamada, qaybta hablaha oo maxamed uga ku taala, iyo qaybta carabida oo ku taala maxaa jigjiga yar iyaduna oo ku baxda 3 sannadood. Iskuulku waxyaabu soo kordhiyay waxaa ka mid a dhammaan kaabayaasha waxbarashada u dhammaystiray, sida laabka sayniska, laabka kombyuutarada, iyo laabka luuqadaha. Dhammaan intuu way dhammaystirayeen. Dugsigu wuxuu kaga duwan dugsiyada kale waa dugsi xoogga saara sayniska. Ardaygu dhammaan maadooyinka sayniska wuxuu ku qaataa practical buu ku qaataa. Sidoo kale luuqadaha waxaa u dhiga ajaanib baa u dhiga, sida Ingiriiska waxaa u dhiga Kenyan baa u dhiga, luuqada carabina waxaa u dhiga niman jaamiciin oo masaariya u dhigtaan. Dugsigu wuxuu qaadanayaa imaka fasalada fowanka oo iskugu jira wiilaliyo hablo, iyagoo ku biiskareynaya xeerka wasaaradda waxbarashada oo raacaya nidaamkeeda. Dhammaan dugsigu waa gelin hore ubaxaya, dhammaan geelanka hore ubaxaya. Dugsigu wuxuu kaloo leeyahay qayb college ah oo languageska iyo kombyuutaradana wuu leeyahay. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa dugsiga Macaarif labadiisa qayboodba waa dugsi imaka habaysan oo taya leh oo togan. Magaaladku waxaan leenahay waalid soo dhawow, waana soo dhaweynaa waalidiinta insha allahu tacaala. Axmed, waxaad sheegtaa xeer nidaamyaha ay soo saareen guddiga ka hortaga ama xakamaynta COVID-19
sidee ayay iskula jaanqaadayaan tirada ardayda aad haysaan iyo weliba waxyaabaha ay gudigu soo saartay ee la doonayo in ardaydu ay kala fogaato amase si loo xakameeyo covid 19 looga horto? Waxa iskula jaanqaadayaan nidaamka la marinayaa, galaas walba waxa laga dhigayaa waa la yareynayaa. Haduu galaasku markii hore ahaa 70 oo kale, mise 30 baa loo kala jeemay, 2 galaas baa laga dhigayaa. Haduu galaasku ahaa tusaale 60 oo kale, 30 baa laga dhigayaa. Waxa weeyaan marka maadaama aan haysano meel space weyn oo dugsigu yahay iskuul aad u ballaaran, galaas kasta waanu kala jebinay, waxaanu ka dhignay sidii wasaaraddu ugu talagashay, aan u qorsheynay. Marka nidaamkaas waan raacnay, waan hirgelinay, waan fulinay. Waxaad sheegtay in dugsigu kubayay qaybta wiilasha, hablaha iyo weliba carabiga. Guud ahaan macalimiinta kawlgasha ma yihiin kuwo baahidii loo baahnaa dabooli kara xagga waxbarashada, maadaama dugsigu uu tiro badan yahay? Macalimiintu waa xul, waa la soo xulay, waana la raadiyey si xataa baahida dugsiga loo dhammaystiro. Markii macalimiinta qaarkood waxaa laga keenay Kenya, laga keenay waa jaanib, annagoo daboolana baahida dugsigu leeyahay oo gaarka, sida macalimiinta fisikiska, macalimiinta kemistriga iyo kuwa languages, dhammaantood iyagu waa jaanib weeyaan. Marka baahida dugsigu iyo weliba Soomaali fara badan oo aqoonyahanna kasoo baxay jaamacadaha qaarkoodna intooda badan bay yihiin stan shahaadooyinka master ka haystaan, weliba special educationist ayaa ka shaqa ka howlgala dugsiga, baahida dugsiguna waa daboolay. Waxyaabaha la taaban karo ee dugsiyada breakfastka ka macaarif ahaanaad ka duwantiin maxaa ka mid ah? Dugsigu waa dugsi magac weyn leh oo sumcad leh, oo dhammaan waxa u dhammaystiran kaga duwan dugsiyada kale waxa weeyaan agabka kaabayaasha waxbarasho wax loo yaqaano oo dhan u dhammaystiran. Xataa hadday noqoto sayniska oo dhan laabiskiisu waa u dhammaystiran, languageska oo kale way dhammaystiran, kombiyuutarka oo inta badan iskuullada aan lagu bixinin iyuu leeyahay uusna ugu dhammaystiran, ardaygu waa la siiyaa. Oo waxyaabahan kaga duwanahay markaa dugsiyada kale, dugsiyada contagasku ma inta badan dugsiyada xoogga saaraan la dhammeeyo un chapter iska buuga, laakiin mucaarif saa maaha. Waxa weeyaan mucaarif dhammaan intooda badan maadad kasta oo sayniska practicalkana war waa loo raacayaa. Markay languageka soo qaataan waxaa la geynayaa laabka, la geeyaa deedna lab computerkana way galaan markaas. Marka lab computer galaana waxay loo isticmaalo loo istiraadaa computeradii, deedna way dhageystaan, deedna macalinku practicalka ku qaataan iyo wadax fadhiya labka. Wax kale oo kaga duwanay waxaan leenahay maktabada u weyn oo aadba library weyn baan leenahay, ardaydu xisad baa ku jirta reerina, inta u sareysa had iyo jeeraale xisadaas waxay baaraan, waxay qoraan, iyagu soo jeediyaan deedna macalimiintu jirtaan. Markaas dhammaan taawan kaga duwanahay dugsiga ku yaala ee bareefadada iyo kuwa dowladda labadaba kaga duwanahay arrinkaas, waa arrin xaqiiqi ah oo la taaban karo weeye. Marka insha Allahu ta'ala dugsiguna waa dugsi ay ka soo baxeen xataa waxaa lagu toobari jiray macalimiinta waddanka, si kuwa dowladda iyo kuwa bareefadka labadaba lagu toobari jiro horo waxay lahayd qayb teacher training oo macalinta lagu tababaro. Marka dugsigu ka duwan yahay dugsiyada kale, waa dugsi inta badan aada u dhisan weeyaan, soo jireen ah, magac weyna leh, wax su-aalo kale inta badan. Axmedow, dugsiyada breakfastka ee ka jira guud ahaan beddelka Soomaaliland waxaa lagu dhaliilaa inay had iyo jeer aanay dadka noloshoodu aada u liidato ama danyarta aan waxba haysan in ay ku cadibaan xagga fiiga ama bisha, ama hadii jeer aanay qaadan dad bilaasha oo xaggaas ay ka maqantay dugsiyahan macaarif bulshada ku dhageysanaysa, kuwa danyarta iyo kuwa waxaystaba, adoo la wadaagaya wareyskan, maxaad arrintaasi aad ka oran lahay? Dugsiga macaarif inta badan wuxuu taagan yahay waa bulshada waxtarkeeda. Arday fara badan oo imaka danyara oo aada u tiro badan ayaa iskuulka free ku dhigata. Weliba arday kasta oo danyaro imika ii yimaado lay keenana oo la xaqiijiyay uu danyar yahay, waxaan ugu ballan qaadayaa inuu free ku dhiganayo oo scholarship lagu siinayo. Marka dugsiga macaarif maaha dugsi faa'iido doona maahe, waa dugsi bulshadiisa waxtaraya oo kobcinaya aqoonteeda iyo tayadeeda. Waxaan u taaganahay marka wax weeyaan inaan bulshadayada dadkayga waxbarno. Marka bulshada waxaan u sheegayaa qaar horo free-na way dhigayno danyari, kuwa dambe imanaya ana waan soo dhaweynayo, diyaar baan u nahay inaan siino scholarship. Marka salaam alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Inta badan dugsiyada breakfastka waxa ay qaataan sanad dugsiyeedka waxbarashada
ardayda soo baxda waxaa la sheegay qaarkood inay waxbarashada dhammaan inay sii qortaan. Dugsiga Macaarif isagoo arrimahaasi sidee ayuu xiriirka wasaaradda iyo Macaarif ugu qotama arrimahan waxaa soo kala. Bismillahi raxmaan raxiim. Arday aan sharci wadan markayga horeba ma qabanaba oo sistemkan aqbalay maa nidaamka iskuulka u yaalla ayaan aqbalay. Ardayga marka koobaad ee la keenaba dugsigu ka soo baxay markuu yiraa primary baan ka soo baxay ee waalidkii laga qoro waxaa laga qaadaa 8 sawir iyo shahaadisa ayrka ayaa la foomka lagaga buuxiyaa. Ardaygaas haduuna shidan shahaado ayra aanu sidan ma soo fariisto dugsiga Macaarif. Dugsiga kale ma sheegayo, dugsiga Macaarif ma soo fariisto. Arday kasta oo failkiisu wasaaradda waxbarashada nidaamkeeda aan soo marini kamid noqon maayo kana mid hore ma ahayn dugsiga Macaarif kamid ma aha. Marka iskuulka Macaarif xagga nidaamka aad buu adag yahay, ruuliska sharciga u yaalaba ayaa markii soo raba aan aqbalin arday soo booday ama arday qallooca ama arday si kale ku yimi tamaaq walaba mana qaadano. Arday kasta oo imaka baxaya waayo maalintu tagay form 4-ka hadduu ardaygaasi soo boodo wasaaradda waxbarashadaaba sii daynaynba. Marka arday ma lugoyno lugoyno se loo lugoyn lahaa ma aqbalaba. Markii soo raa ardaygoonu arday sharci yahay, nidaamkiisii primary-ga soo dhameystirnay, ishaadiisa weli original oo kaana, kadib loo fayl garaya, sidaas oo 4 sano ku dhameysta, sidaas wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda marka ku maraa. Marka ma jiro arday qalooc ku yimi mana qaadano, qabanamayno, diyaarna mina xataa. Marka waxaan u sheegayaa bulshada, arday aan nidaamkiisu dhameystirnayn oo aan sax ahayn iskuulka Macaarif kamid maaha, kamid noqono maayo. Wabillahi tawfiq. Xiriirka wasaaradda waxbarashada xiriirinta le baad ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda iyo madaxdeeda dhammaan horta waan hambalyeynayaa, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Waayo dugsigu wuxuu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada, ayuu hoos tagaa, toos hoos tagaa. Sanadkii dhowaatay ayaa ugu horreysay imtixaanka dowliga inay galaan, alxamdulilah dhammaantood way gudbeen. Kuwan soo socda form 4-kii labaad weeyaan iyaguna wasaaradda waxbarashada hoos tagayaan dhammaan waxaan hoos tagnaa imaka wasaaradda waxbarashada. Xiriir aad iyo aad wanaagsan ayaa naga dhexeeya, qiimo weynna waan ku haynaa wasaaradda, qiimo weynna way noo haysaa. Marka wasaaradda xiriir aad u fiican baa naga dhexeeya. Insha allahu tacaala waana hambalyeynayaa dhammaan xiriirka naga dhexeeyana inuu sii wanaagsanaada mooye. Insha allahu xumaan maayo. Sanadkii dhowt waxaa naga baxay 28 hablaha iyo 9 inamada ayaa naga baxay. Markii la isku geeyay waxay ahaayeen 172 iyo 2 ay ahaayeen 172 arday. Intuu way guuleysteen, intuu waxay mareen wasaaradda waxbarashada, intuu sharci bay ahaayeen secretary bay ahaayeen dhammaantood. Welid ayrkayagu primary-gu wuu yaryahay, weli mu gaarin ayr. Primary-ga waxaa u sarreeya standard 6 baa u sarreeya isaga. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, waana dhammaan ardaydii iyo waalidiintii waan hambalyeynaya. Waxa kale oo mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta oo warkanaga qaasay runa khaasatan Saleeban wayahay inagoo ku jira gabagabada wareysigeena xiriirka waalidka iyo dugsigu waa laga marmaan. Waa sidee xiriirka waalidka Macaarif ahaan maadaama arday ku jirta loo baahan yahay marba in laga warhayo? Bismillaahir raxmaanir raxiim. Horta hadaan waalidka ayaa ina isku xunaanin, hadiina waalidka iyo iskuulka isku xunaan waxba ma soconayaanba. Waxbarashada waxay ka kooban tahay waalidka iyo ardayga iyo macalinka iyo dugsiga ka kooban tahay. Intaas haddayna isku xunaan sistemku iskuulku wax jira maaha. Ardayga waalid baa keena, foom baa laga buuxiyaa, isaga laga saxaa, telefoonkiisa laga qora, haddii la waayo isla markaba waa la hadla, hadduu arday waxaanusoo waalidku la soo hadlaa iskuulka. Marka xiriirka ka dhexeeya dugsiga iyo waalidku waa mid joogta ah, waaba joogto, waa mid aad joogta. Waa haddii minid la waayo ardayga, waa waalidkii fariin loo diraa ama waa telefoonka laga garaaca. Marka waalidku uu yidhaahdo wuu joogaa, ardayga waan soo diray, ama maan soo dirin, waxaan usan hadduu soo diray. Marka waalidka hadduu iskuulka ima ardaygu ima waayo gudhu, marka waalidkii utaga wuxuu xaquuq xagaad qabato koornaya. Hadduu yidhaahdo iskuulkaan tagay, fariintana lay soo diray meedaha joogayba, ayuu ku yidhaahdaa. Marka inta badan xiriirka waalidkii iskuulka u dhexeeya waa mid aad u wanaagsan. Waxaan kula xidhnaa laba habaan kula xidhnaa bay telefoon baan kula xidhnaa, message-na waan kula xidhnaa, labada habaan kula xidhnaa. Marka labada waana joogto, waxaana nin dhan baana qaabilsan oo Institute of Affairs u gooniyaba oo wax kala qabaninba. Marka waalidiinta dugsiga Macaarif ardayda dhigatana si gooni aan u hambalyeynayaa, xiriir wanaagsan baan naga dhexeeya waa dadkayagii,
waan soo dhaweynaa kooda meel noo imanayna waan soo dhaweynaa waxaan leena foowanada soo socdana ku soo dhawaada dugsi taya iyo qiimo weyn leh oo magac weyn leh oo sumcad weyn leh oo dhamaan adeega waxbarashadiisu ay dhameystiray oo aad waa dugsi aad u qurux badan maaha iskuul loo dhisay qaabka maaha qaab maxaa ku dhahdaa qolyihii dee fooqo kale maaha biyadii dugsigu waa biya loogu talagalay dugsi loogu talagalay idina waa arkasaantee waa dugsi aad qurux badan ha noqoto kablaha ama ha noqoto ka qaybta inamada labaduba waa dugsi loogu talagalay si biya qurux badan aad sureysa dhanka sportiga oo kale ama goobaha lagu jimicsado kale maugu jirtaa dugsiga baaxadda leh meelaha lagu ciyaaro haa waxaan leenahay tiiman baan leenahay physical educationku waa qayb ka mid a waxbarashada dugsiguna wuxuu leeyahay lajnada qaybta waxbarashada leedahay wuxuu kaluu leeyahay qaybta sportsku leeyahay qaybta tacliimaadkuu leeyahay dugsiga agu si goone waxaa ugu sii dhex yaalaa wuxuu leeyahay garoonkii basketballku leeyahay oo waa halkan ku yaala marka physical educationku way ku jirtaa waanu leenahay oo koobkan imika dabadeeda yaalba ee arkasaan koobkan dabadeeda yaala imika arkasaan waxaan soo qaadnay sanadkii hore ayaan kusoo guuleysanay oo waa ardayda soo qaaday oo markaa waa qeybta ugu weyn ee ardaydu ay leedahay ee physical educationka waanu leenahay waana qeyb aada u jirtaa ugu yaraan waxay soo shaqaynaysay qeybtaas weliba qolba qolow sii dhiibsay ugu yaraan meelaha 10 sannadood ayay physical education jiray waya gabagabadii axmed yuusuf maxamed maxaad soo jeedinaysa aday ku dhegeysanaya dadka jecla waxbarashada ardaydii ka baxday waalidiinta iyo dhammaan babahda waxbarashado dhan oo maxay fariinta halkan aad u maraysa ku faa'iidaysanaya barnaamijkan gaarka ee aan warasiga kala yar bismillahi raxmaani raxiim mid ardayda aan fariin u dirayaa ardaydii baxday waxaan leeyahy horta allah ida barakeeyo dugsigiinii dib ugu soo noqda ardayda joogta iyo kuwa soo soco labada waxaan iyagana leeyahay kusoo dhawaada dugsi qiimaya qaayale bulshada waxaan farayaa iyagana leeyahay si gooni weliba khaasatan ardayda marka sanadkan soo socota waxaan kusoo dhaweynaa dugsi taya leh guud ahaan bulshadan waxaan farayaa tacliintu waa muhiim dunyada halka qurey laga horomara waa tacliimta in bulshadu iyo wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan waalidiinteena oo dhani in lagu dadaalo tayeynta iyo koruqaadka iyo horumarinta tacliinta waddanka wabilaahi towfiiq waad mahadsan tahay kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa axmed yuusuf maxamed maamulaha guud ee dugsiyada macaarif oo aan wareys kula yeelanay xafiiskiisa ku dhex yaala dugsiga macaarif ee caasimada somalilan waa dhegeystayaal gabagabada barnaamijkeena xoogaal baynu soo gaadhnay iyo heesta ee kasoo xulu jirnay qolka hadalka ee raadio wargeysa wadagaratayaan fili heestaasi dhegiina kusoo dhacaysa waa heeska aan ku dhegeysu yahay gar alle waxaa codkooga macaan ku wada luuqayn doonaa axmed cali xigaal iyo khadra daar xige tan iyo toddobaadka dambe inta aynu kulmi doono barnaamij dhegeysa waa farsamadii habeentus baridkii nimca baasha cabdi iyo salemen hebel aan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Kara leedad kuna qaar, kusidaa gadaasoo
I know.
I'm here to give you.